habi wanaagsan daawadayaalmeel kasoo aad joogtaan halkan waa janaalkeena youtubeka shabakada wararka calanka soomaaliya u deer garoba wararkeena habeennimo waa habeennimo sabti ah waana 7/Juun 2020 daawadayaal wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah wax walba oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay fadhiga baarlamaanka ayaan eegi doonaa xildhibaanada golaha shacabka cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ansixinta kuraasta xubnaha gobolka banaadir ee ku yeelana aqalka sare waxaa kaloo aan eegi doonaa hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka xaliimiyare oo baarlamaanka si cad kaga hor sheegtay in doorashada soomaaliya dib u dhaceyso kulankii aqalka sare oo buuq usoo ilaaday senatoro goordho shir jalaad ku qabtay muqdisho eedeenna u jeediyay madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo soo xirigeliyay saciid cabdilaahi dani iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey wadahadallada labada dhinac ayaan eegi doonaa xilka qaadis degdega lagu sameeyey mas-uuliyiin caanka ah gobolkaasi gado doorashada soomaaliya waxaa la sheegay in muddo sanada dib u dhacday haddaba siday u arkaan xubnaha mucaaradka maxayse ka yidhaahdeen cabdiraxmaan cabdishakuur oo durbo ka hor yimid qorshaha muddada sanadka ee la siiyey madaxweyne farmaajo sheegana ama ka digina dagaal siyaasadeed dagaal ka qarxa muqdisho shirqoolka puntland iyo jubbaland ay u dhigayaan finland soomaaliya iyo dhammaanba warbixinada la xiriiya arrimaha doorashooyinka madaxweyne farmaajo muxuu ka yidhi go-aankii baarlamaanka ay ku meel mariyeen kuraasta aqalka sare gobolka banaadir waxaan eegi doonaa madaxweynaha puntland wuxuu xil u magacaabay xildhibaan caan ah oo xilkaasi waa xildhibaan dowladda ka tirsanaa xil loo magacaabay waa kuma xildhibaanka ka mid a baarlamaanka oo isna diiday in gobolka banaadir la siiyo 13 kursi qodobadaasi kuba kale ayaa wararkeena habeennimo daawadayaal qeyb ka noqon doona ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dhe gambareyl kale inoo taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ah ee halkanaan ku baahinayno waxaan gudageli doonaa daawadayaal sida maanta wararkeena aad ku daawanaysama baarlamaanka soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey kuraasta xildhibaanada ka imaanaya gobolka banaadir ee matalaada taasoo maalmihii dambe buuq ka tagna sidoo kalena xildhibaanada ayaa laga hor sheegay in doorashada soomaaliya waqtigii loogu talagalay ay dib kaga dhacday taasoo dhibaato weyn ku ah marka loo eego xubnaha mucaaradka oo ina durba ka digay madaxweynaha soomaaliya qudhiis oo uu ka hadlay go-aankii baarlamaanka dhammaan warbixinadaas ayaad soo koobi doona aan ka hormaro qoraalka madaxtooyada kasoo baxay qoraalka madaxtooyada ayaa u muuqday mid lagu taageeraya go-aanka baarlamaanka ay cod aqlabiyad leh ay ku meel mariyeen ay ku aadan in baarlamaankaas 13 kursi ay u sameeyeen aqalka sare ee baarlamaanka dalka waa 13 kursi aqalka sare uu ku yeelanaya gobolka banaadir kaasoo maalmihii dambe guuxu ka tagnaa qoraalka madaxtooyadase waxaan ka hormari doonaa fadhigii baarlamaanka ee wixii ka dhacay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyay xeerka matalaada aqalka sare ee gobolka banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay dood adag ay ka jirtay ilaa 142 mudane ayaa codka gobolka banaadir siisay in aqalka sare uu ku yeesho 13 senator halka 4 mudane oo keliya ay diideen tani ayaana ka dhigin in aqalka sare tirada guud ahaan u noqon doona 67 senator halka markii hore ahaa 54 senator oo maamul goboleedyada ka socdeen laakiin waxaa kusoo biiraya 13 senator oo ka socda gobolka banaadir doodan ayaa ahayd mid aada u xasaasi a dhowrkii cishe ugu dambeeyna si weyn kaga soo horjeeda xildhibaano badan siyaasiyiin kuwa kale ayaa ugu dambeyn la meel mariyey kaasoo ka dhigaya in tirada senatarada ay aada u kordheen dooda baarlamaanka kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan asagoo sheegay in muhiim ay tahay in xildhibaanadu ay meel mariyeen arrintan maadaama uu sheegay in dalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo aada u adag arrinta baarlamaankana ay tahay arrin muhiim oo dhinacyada dhanba ay la wada sugayo ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay in cod loo qaadi doono gacantaag ah taasoo keentay in 143 mudane ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyaan 4 mudane ayaa diiday haddaba daawadeediisaas ay tahay dhanka kalena madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka hadlay go-aankii baarlamaanka maanta ee aqalka sare madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u mahad celiyay guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya tixgeliyay fulinta codsigii madaxweynaha ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka banaadir taasoo ujeedkiisu ahaa in gobolka banaadir uu wax un uu ku yeesho aqalka sare khudbad uu jeedinayo furitaankii ugu dambeeyey 7 ee baarlamaanka ayuu madaxweynuhu ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka inay meel mariyaan qoondada xubnaha gobolka banaadir madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go-aankan ay tahay mid taariikhi aana hore loo dhiiran ama hore aysan u dhicin dadaal dheer wadajir ay sameeyeen xubnaha shacabka iyo weliba dowladda soomaaliya waxaa ka go-naatay si ambaqaadada hanaanka dimuqraadiyadeed ee loo dhanyahay waana ku faraxsanahay in banaadir ay si miisaan ama matalaad ku yeelato aqalka sare ayuu yidhi madaxweynaha
قلها الشعب كفدرال كصومالي وحي كجبابين درين كشعب كصومالي قالها الرجادة بلشدة عاصمة دا وقول وين او مقدشة ايقهارتي ان قواندو بمتلاد اقل كسراع عاصمة دا يكوية لطو تاسو موچين استان تدولد نمو وانا مرايات داد بدن ايسكند حاركة كران ايو يريد مدحوينها صوماليا مدحوين محمد عبد الله فرماجي يا كعو صدح اللبانة دا شرافت الله ايقيد arintan geedi socodka dastuurka gacanta ku haya inay si aan baqaadaan qorshaha la xiriira maqaamka caasimada inuu noqdo mid cad oo aysan mugdi ku jirin asagoo sheegay in mudaxiladka golayaasha sharci dejintana sidooda amal maqaamka caasimada loo habeyn doono sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa matala siyaasadda gobolka banaadir inuu ku yeesho aqalka sare uu sheegay in taa wax kale oo dadweynuhu aad ugu farxayaan waana tallaabo dowladnimada dhiirigelinaysa inay si dhismaan hay'adaha kale ee dowladda ayuu yiri madaxweynaha haddaba dooda baarlamaanka markay soo laato la ansixiyay dhinaca kale waxa baarlamaanka hortagtay hadal jeedintii la wada sugayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yiri ayuu dalbatay 13 bilood dheeraad ah in la siiyo si doorashada Soomaaliya ay u dhacdo taasoo la micna ah in muddo hal sano ah dheeraad ah xafiiska uu sii joogo doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yiri oo goorno baarlamaanka ka horjeedinaysa khudbadeeda warbixinta la xiriirta doorashada Soomaaliya 2022 kaasoo ah mid la wada sugayay gudoomiyaha Xaliime yiri ayaa cadeeyay in doorashada habka diiwaangelinta ay noqon karto mid laba nooc ah gudoomiyaha ayaa cadeeyay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood ah gudahood ah laga bilaabo bisha July ee 2020 ilaa bisha August 2022 waxay sheegtay doorashada nooca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha November ee sanadkan oo ah xilliga baarlamaanka waqtigiisu uu cilaamiyay sharciga madaxweynaha uu saxiixay sidoo kale waxay xusay in doorashada Soomaaliya ku dhici karaan hab diiwaan gashan oo ah ilaa bisha August 2022 saas darteed ayay baarlamaanku sheegtay in muddo sanad ay ka doonayaan in muddo kordhin la siiyo ama xafiiska madaxweynuhu soo jeego oo sii joogo ilaa inta ay ka soo ilaalayaan nidaamka iyo waliba habka loo rabay doorashada Soomaaliya haddaba dawadayaal maxay ay ka dhigan tahay dib u dhac doorasho maxayse kaliya labada nooc ee doorashada ay soo bandhigtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka aan si koob u eegno gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yiri ayaa golaha shacabka ka soo horjeesay khudbadeedii la wada sugayay taas oo ku aadanayd doorashada Xaliime ayaa soo bandhigtay labada nooc ee ku dhici karto doorashada soo socota iyadoo sheegtay in nooca ku xusan sharciga doorashooyinka ee dhawaan uu saxay madaxweyne farmaajo yahay mid qarash badan iyo waqti badan u baahneen kaas oo ay dhawaan sida ay sheegtay nooca koowaad ee la qaban kara suurtagalka ayuu ku micneysay koow gudoomiyaha ayaa tilmaamtay sida ay ku xusay sharciga doorashooyinka nooca diiwaangashada codbixiyaasha inay noqon karaan hab casri ah oo biometric ah kaas oo u baahan howlo badan iyo qarash badan in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaasha lana sugo amniga guud in la fuliyo wacyigelinta ballaaran si dadweynaha kaga qayb qaataan diiwaangelinta in la geeyo qalab iyo waliba shaqaalaha diiwaangelinta xarumaha diiwaangelinta in la diiwaangeliyo codbixiyaal xaq u leh inay codeeyaan soo saarista liiska codbixiyaasha rasmiga qaybinta kaararka aqoonsiga codbixiyaasha diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada ah ololaha doorasho ee xisbiyada qabsashada doorashada oo maalin cad lagu kala bixi doono Xaliime ayaa sheegtay in si ay u qabsoomaan doorasho habkaas ku dhacda gudigooda u baahan yihiin muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha July 2020 kuna eg bisha August 2020 intaas aan kor ku soo sheegna ayaa dalbatay Xaliime si loo helana waqti hal sano in la siiyo waxay intaa ku dirtay habkaas aan in la hirgeliyo ay u baahan tahay waqti kooban iyo qarash badan oo dhacaya taasoo sheegtay in ay tahay mid ay sameyn karaan nooca labaad ee soo bandhigtay doorashada ayaa waxa uu yahay gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo bandhigay habka labaad ee diiwaangelinta kuna sheegtay inuu yahay mid waqti yar qarashkuna aad u yar yahay habka diiwaangelinta gacanta isla
maalinta cod bixintana kaas oo cod bixiyashana ay taay mid ka dhif fudud marka la eego diiwaangelintooda oo naqan karta mid gacanta lagu diiwaangeliyaa isla maalinta xigta la adeegsado diiwaangelin qoraal ah iyo codadkooda. Xaliimir ayaa sheegtay inay si u qabtaan doorashada habkaas ay ku dhici karto waqti kooban oo ah muddo 9 bilood oo ka bilaabanaysa July 2020 kuraag bisha March oo hab gacanta lagu diiwaangelinayo. Soomaali ayaana filayaa inay ka dhacaan doorasho dimuqraadiyadeed 10 sano kadib. Warka la xiriira arrimaha doorashada iyo doodii ka dhalatay ayaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Markan xali 2 warbixinadeeni ugu dambeeyay ee wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisu waa ka falceliyay go'aanka guddiga doorashooyinka, wuxuuna sheegay in suurtagal ay ahayn waqtigan in waqti kordhin loo sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guliyihii wasiirada isagoo ka digay qorshaha xali meelay maanta baarlamaanka ay kusoo bandhigtay. Shirqaalka Puntland iyo Jubaland ee u dhigayaan Villa Soomaaliya ayaa si kooban u weegi doonaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta wuxuu meel mariyay matalaadda aqalka sare 13 xubnood, waxaana aqalkan sare 6 ay noqonayaan san horuso sheegnaba 6 xubnood oo marka lagu daro senatoradan. Xubnaha labada maamul Puntland iyo Jubaland waxay ka soo horjeedaan wax walba halkaasi ka dhacay. Maanta waxaa la sheegay inay doonayaan in shirka dhici doono 7 ilaa 15 bishan in si cad madaxweynaha ugu sheegaan inay ka soo horjeedaan. Haddaba warbixintan ugu dambeysa Daawud Yaale ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa xildhibaan hore caan ah u magacaabay gobolkaas mudug kadib markii gobolkaas mudug lagu dilay guddoomiyaha gobolkaas qarax ka dhacay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug inuu noqdo nin ay walaalo ahaayeen guddoomiyaha hore gobolkaas kaasoo lagu dilay qarax halkaas ka dhacay. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug waxa lagu magacaabay X xildhibaan Cabdiradiif Muuse Nuur Sanyare oo horey walaalo ahaayeen guddoomiyaha la dilay. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay waxaa la sheegay inay walaalo yihiin guddoomiyaha hore gobolkaas mudug Axmed Nuur Muuse Sanyare, waxaanu horu ahaa xildhibaanadii dowladdii Shariif Sheekh Axmed ee waqtigeedu ay soo idlaaday. Ugu dambeyn, xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka dalka maanta fadhi ayay ku lahaayeen shirka golaha aqalka sare. Waa u baaqday baaqashada fadhigaasi waxaa la sheegay madaxtooyada Soomaaliya u sababeeday. Qaar ka mid ah xildhibaanadu shir jilaa qabtay ayaana sidaasi guddoonka ugu eedeeyay. Waa kuwan xildhibaanadaas oo arrintaasi ka hadlaya. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa annagoo ka tirsanayn guddigii dhamaystirka ama diyaarinta dhamaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey ee golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan mataqaana ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbareysnaa oo 3 tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nalaka been abuurtay, saxiixeena la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin golaha shacabkana laga qaybiyey. Mid aan maanta usoo istaagnay ayaa ah taas inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaan annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku sameynay oo wax aan u qalmin usoo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga bedelay xeerarkaas. Waa mare 31 May ayaa annaga guddigeenni shaqada soo dhamaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1 bisha labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1 bisha 4 bishana la geeyey oo taas oo 4 maalmood oon la isku ogeyn dhexda lagu haystay wixii la rabana laga bedeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo 3 tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray, kadib waxaa dhacday in haddana wax laga sii bedelay ilaa 28 meelood laga sii bedelay, la geeyey mataqaanaa loo geeyey golaha shacabka. Taas ay caddeyn u tahay in xeerkii aan ka soo shaqaynay la marin habaabiyey, jidkii laga leexiyey, waxna laga bedelay. Taasaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno in aana eedaas la qaadaynin. Saaxiibadeen
oo gudiga nagala tirsanaa oo daraad shirki jaraa'id qabtay oo yiri in waxba lagama bedelina hadda inay isma sabidaan oo wax magacooda iyo siixooda uu saaran yahay oo wixii ka soo shaqeeyeen haddana ahayn ay yiraahdaan anaga ka soo shaqeynay oo waxaan u maleynaa inay siyaasad u geysay laakiin xaqiiqada jirta waa taas waa cadeynteedan waa haysataan ummada Soomaaliyeed waa la tusiyay isbarbardhigkii asalka ahaan soo diyaarinay iyo midkan dambe oo la been abuuray waa aragteen marka taas ayaa ugu muhiimsan ummada Soomaaliyeed waan ka raali gelinaynaa wixii aan ka soo shaqeynay wax ka duwan inay magaaladii marayaan insha Allah waxaan rajaynaynaa jidkeeda inay soo maraan salaamu calaykum bismillaah alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh waxaan maanta ma shirkan jiraad u qabanay waxay tahay saake waxaan lahaynay kulan golaha saaki waxaan lahayna kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii gudiga kamid ahaa gudiga madax banaan ee doorashooyinka xubintii ka dhinaad in la dhameystiro kulankii saaki markaan nimid adigu koormku wax yar baa dhinaaday aqalku waxa saaki isbaaracad u dhigtay madaxtooyada villa Soomaaliya ayaa isbaara u dhigatay senatarradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xal oo dhan bay ka shaqeynayeen waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga ayaan ku eedeynaynaa xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyey kii golaha shacabka ayaa hore loogu soo dumiyey sida aad ogtihiin gudoomiye Jawaare lagu soo dilay haddana wax kasto oo dalka shuruucda dalka in lagu maran habaabi la rabo qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo sharciyada dal lagu maamulaahay rabitaan shakhsiyeed dal lagu maamulo waxaan leenahay mudana madaxweyne ka fiirso waxa aad ku dhaqmeyso sharciyada dalka inaad ku dumiso aad rabto dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa lagu dhiibay 2016 doorashada 2017 maantana rati daba go'aan baa wada taa hoggaan Faaruq aan laga dhaxli doona isha muqata waxaan leenahay mudana madaxweyne ka fiirso asbaabaha dalka aad ku wado dalku waa burburin haysa dib u dhac baad ku ridi haysa maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka waxaan leenahay wax iskula har bari taariikhda ayaa ku qari doonta dalkana meel xun ayaa ugu tagi rabtaa annaguna insha Allah ta'ala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dalka dadka iyo dalka badbaadin laha hadii Ilaahay idmo intaas oo soo gabagabeynaya bismillaahir rahmaanir rahiim annaga maanta waxaan aad u daneeyay walaalaheen mar haday ka xumaadeen in maaratay zoom la isticmaalo ay shalay ka qeylinayeen in sida ay rabaan taan yeelna aan zoomki aan ka badbaadino oo ay sidee rabeen ku shaqeeyaan anagoo isdheen hadaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqeynayo nasiib darro ayagii shalay zoomka ka qeylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in zoomki uu lagama maarmi waa noqon haddana uu golo hadda kadib uu zoomki ku shaqeynay sababta keenteena waxa weeye waa duruf aam ah oo cudurkaanay tarbaaniga ah oo yimid saas mana u baahneen inaan anagu ayagaan waxaan rabnay inay qancaan hadayba zoomki dibsadeen inaan golo wada fariisano maantana siyaasad maheen waxa loo yimid waxa eed xubin maqan ansixinteedii weena naga maqnaadeen waxaan leenahay zoomki lagama maarmo waa lagu qasbayn yahay waayo zoomku wuxuu noqonayaa shaqada inay socoto oo uusan naga hor istaageynin qofka maqan ameeshu raba ha joogay saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyno inay shaqadana furanto golahana aan lagu dheelin 100 sano baqti ku afurxo ma tareyso goluhu waa inta aragtuu shaqeynayay muddada u hartayna hal xaraga ah inay ku wada shaqeeyaan baa fiicano la wada joogo waxaan leenahay wadajirka ayaa wax ku goynaa wadajirkeena shaqada ku fiican tahay si wadajir inaan u shaqeynaana fiican hase yeeshee zoomku waa wax dawladdu ku shaqeyso madaxweynuhu ku shaqeeyo maamulada oo dhan ay ku shaqeeyaan adduunka oo dhan looga shaqeeyo waa ku qasbanahay warbixinta ayaa ugu dambeysa daawadeed warkii habeenimana waa anagaa taasina nabadgelyo